magaalada muqdisho waxaa saaka xiran wadooyinka muhiimka ah oo ay hore u isticmaali jireen gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. waxaa la arkayaa dad badan oo lugeynaya, waxaana inta badan maanta magaalada lagu wadaa inay ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo rabshadihii maalin ka hor muqdisho ka dhacay. sidoo kale waxaa lagu taageerayaa banaanbaxan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo. wadooyinka muhiimka ah ee saaka xiran waxaa ka mid ah isgoyska banaadir, zoobe, kilomitir 4 ilaa iyo degmada boondheere ayaa lagu soo waramayaa fagaaraha taalada daljirka daasoon oo lagu wado in banaanbaxayaasha ay isugu yimaadaan. waxaa isgoysyada la dhigay ciidamo dheeraad ah kuwaas oo gaar u tababaran si ay u xaqiijiyaan ammaanka banaanbaxayaasha, muujinaya taageerada dowladda, una muujinaya shacabka muqdisho inaysan matali karin dad yar oo mucaaradku ay soo adeegsadeen. maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada muqdisho ciidamada dowladda ay ka hortageen rag hubaysan iyo banaanbaxayaal aan badnayn, kuwaas oo dibadbaxyo ka dhigay magaalada muqdisho oo sababtay dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale in dad badan dhibaatooyin loo geysto. waxaana hadda lagu wadaa magaalada muqdisho in uu ka dhaco dibadbaxan oo lagu taageerayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya, loogana soo horjeedo in mucaaradku ay soo adeegsadaan dad shacab ah oo ay muujiyaan taageero ay u muujinayaan, sida dadku ay sheegayaan dowladda Kenya oo xiriirka ay u jartay dowladda Soomaaliya. ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.